bismillaahi raxmaani raxiim maalin wanaagsan kula soo dhawo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka inta badan wararkeena maanta waxaan ku eegi doonaa shirka magaalada Djibouti qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona wajiga labaad waxyaabaha looga wada hadli doono shirka maanta ka dhacaya magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti Somaliland oo xog iyo macluumaad dheeri ah ka bixisay sababa keenay in gabi ahaanba lagu kala kaco shirkii maalintii shalay ka furmay magaalada Djibouti kulamo isdaba joog ah oo habeennimadii xalay ka dhacay magaaladaasi iyo kuwa gaar ah oo la yeeshay dhinacyada Somaliland Mareykanka iyo sidoo kale dawladda federaalka ee Soomaaliya warmurtiyadeedkii laga soo saaray shirkii shalay ka furmay magaalada Djibouti iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ka gadootay qaybta hore ee warmurtiyadeedkaasi xog iyo macluumaad ku saabsan boqolaal askari oo lagu soo tababaray gudaha dalka Eritrea oo dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Jubbaland oo jawaab lama filaan ah ka soo bixisay hadalkii ka soo yeeray mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya waa 15 bisha lixaad sanadka 2020 ku soo dhawow inaad daawato macluumaadiyadaasi oo dhameystiran haddii ay tahay markii kugu horreysay subscribe oo hel macluumaadyadan halkan ku soo gudbino la wadaag saaxiibadaada kana dhiiba aragtidaada qodobka ku soo jiitay mar kale mahadsanid arrimaha Djibouti waxaan ku hormari doonaa maanta wajiga labaad ee shirka dhacaya waxyaabaha looga hadlayo iyo sidoo kale shuruudaha iyo caqabadaha ku horgudban shirka maanta waxaa maanta magaalada Djibouti caasimadda dalkaasi Djibouti ka dhacaya maalintii labaad shirka ballaaran oo dib loogu bilaabayo wadahadallada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladan oo muddo la qorsheynaya waxaa gadaal ka riixaya Mareykanka midowga Yurub iyo dawladaha diriska sida Djibouti iyo Ethiopia sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa qayb ka ah shirka ayaa waxaa lagu waramayaa inuu leeyahay 3 waji oo ah wadaxaajoodka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyada oo sidoo kalena la kaashanaya dalalka dhaca geeska Afrika wajiga koobaad ee shirkaasi maalinimadii shalay ayuu dhacay waxaana uu ahaa oo ay ku hadleen madaxweynayaasha Soomaaliya, Somaliland, Djibouti, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, safiirka Mareykanka, midowga Yurub iyo wakiilo ka socda dalalka kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya qaybtaani waxay ahayd qayb diiradda lagu saaraya kaliya khudbado la xiriira iskaashiga dalalka geeska Afrika gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda waxaa kaloo lagu soo bandhigay qaar ka mid ah qodobada muhiimka ay tahay in looga wada hadlo shirka iyo wada hadallada u dhaxeeya Soomaaliya iyo Somaliland maanta oo maalintii labaadna waxaa xigi doona qaybta looga gudbiyo wajiga labaad oo dhanka Villa Soomaaliya waxaa wada xaajoodkaasi uga qayb galaya oo horkici doona ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirka gudaha Master Sabriye halka Somaliland ay goobjoog ay ka noqon doonaan ilaa iyo 5 mas'uul oo kala ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland 4 kamid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale Adna Aadan Ismaaciil oo wada hadallada u qaabilsan Somaliland wajigani waxaa lagu xalin doonaa arrimaha ugu badan ee Somaliland iyo Soomaaliya isku hayaan oo ay kamid yihiin deeqaha arrimaha saadaasha hawada fiisiyaasha iyo iskaashiga muhiimka ah ee labada dhinac waxaana wajiga saddexaad oo kan ugu adag la filayaa in maalinta birita uu dhaco kaasi arrimo dhowr ah looga hadli doono ilaa imika ma jirto wax rasmi ah oo ka soo baxay kulankaasi laakiin wararka hordhaca waxay sheegayaan in hal qodob dartii shirkii shalay gabi ahaanba lagu kala kacay sida macluumaadka aan ku helayno Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay xogta ka dambaysa in shirkaasi lagu kala kaco gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu kamid ahaa wafdiga Somaliland waxaana uu sheegay in wax natiijo aan maanta laga gaarin wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland uga furmay magaaladaasi Djibouti isla markaana lagu kala kacay gudoomiyaha oo la hadlaya telefishinka Hong Cable ayaa sheegay in Somaliland ahaan ay dalbadeen in Soomaaliya ay fuliso balamihii ay la galeen ilaa 4 jeer oo horay ay isugu soo hor fariisteen dhinacyadu taasi oo la sheegay inay sabab ay u tahay in wada hadallada aanay sii socon wax natiijo ah maanta shirkaasi oo ka soo baxay ma jirto Somaliland waxay taagan tahay markii la fuliyo wixii hore ayaan wada hadlaynaa ayuu yiri gudoomiye Saleebaan arinta ugu daran ee xogta aan ku helaynana waxay tahay in madaxweyne Muuse Biixi uu dalbaday inay sidii dal madax bannaan oo kaleento ay ula fariistaan mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya gudoomiyaha waxaa kale oo uu sheegay in gabi ahaanba shirka sidaasi uu ku fashilmay isla markaana maanta la filayo in dib la isugu soo laabto afartii shire hore ee dhacay ee ilaa madaxweyne Siiraanyo joogay markaa fulisaan iyo tii ugu dambeysay madaxweyne Muuse sababa markaa fulisaan markaas uunbaa wada hadal iman kara laakiin wada hadal
somaliland iyo soomaaliya oo iman karaa ilaa wixii ka soo baxdaa ballan qaadaane hore safiirkaa kuu fasiri wixii hore la ballan qaadane ilaa ka soo baxdaan wadahadal jiri maayo wax natiijo maanta ka soo baxay ma jiro waan ahayn somaliland waxay taagan tahay marka wixii hore la fuliyo markaasaynu wadahadal sidoo kale macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in haddii xubnaha Somaliland shirkaasi aan lagu qancin inay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa sida uu sheegay gudoomiyuhu sidoo kale wakiilka Somaliland oo fadhiya dalka Djibouti Cabdifataax Saciid Axmed ayaa isna faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay Somaliland ay ka tabanayso Soomaaliya in aysan fulin sidii hore loogu ballamay wakiilka waxa uu sheegay in qodobadaasi ay kamid ahaayeen inaan la xayirin la isna hor istaagin deeqaha Somaliland iyo gargaarka bini'aadanimo iyo sidoo kale inaan la carqaladeyn heshiisyadii hore loo wada gaaray waxa kale oo uu sheegay in qayb ay ka ahaayeen hadallada xanaafta leh warbaahinta inaan la isu marin iyo dadka ka soo jeeda Somaliland aysan ka noqon wada hadallada labada dhinac warbaahinta oo xiriir kala duwan la sameeyay dhanka wafdiga dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in dhanka dawladda ay ka gaabsadeen in shirkaasi waxyaabaha lagu hadlay ay qayb kamid ah banaanka keenaan si kastaba waxa suurtagal ah in madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi ay ka soo tagaan balse gudahoosaadyo farsamo ay wada hadallada sii wadi doonaan waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku eegi doonaa dhinaca kalena war saxaafadeed ayaa laga soo saaray maalintii shalay kulankii dhacay war murtiyadeed labaad ayaa laga soo saaray wada xaajoodkii iyo wada hadaladii Djibouti ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii dawladda federaalka ay diiday war murtiyadeedkii hore oo lagu sheegay inuu ahaa qabyo qoraal si qaldan lagu sii baahiyay sidii xogta aan ku helayna dawladda federaalka waxay ka hortimid erayo dhowr ah oo ku qoran war murtiyadeedkaasi taasi oo wax u dhimaysa madax banaanida dalka erayadaasina waxaa kamid ah labada dal labada shacab iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimo kale oo dhowr ah war saxaafadeedka oo mid dhabaha ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Djibouti hase yeeshee agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya ayaa sheegay in la baahiyay iyada oo aysan ogolaanin dawladda federaalka ee Soomaaliya ilaa haddana ma cadda sida qoraalkaasi uu ku baahay iyo cid ka dambaysa laakiin markii dambe ayaa waxa la soo saaray war saxaafadeed kale oo lagu sheegayo in wax badan looga bedelay arrimaha la xiriira war saxaafadeedkaasi erayada ay dhibsatay dawladda federaalka ee Soomaaliya markaan xogta aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo lagu soo dababaray gudaha dalkaasi Eritrea dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa shalay iyo daraad waxa ka soo degaya boqolaal askari oo tababar ku soo qaatay dalka Eritrea sida ay warbaahinta waxa xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dawladda ciidankan oo muddo dheer ku maqnaa dalkaasi ayaa wax war aan laga haynin muddadii ay maqnaayeen waxaana waalidiintii dhalay looga kaxeeyay in la geyn doono gudaha dalka Qatar oo halkaasi lagu tababari doono diyaaradda ayaa sabtidii waxa la sheegay inay soo degtay waxaana laga leeyahay dalka Eritrea waxaana ay keentay ciidan lagu qiyaasay 250 askari waxaana Muqdisho ay ka qaaday shalay dhalinyaro kale oo tababar loo rabo sidoo kale diyaarad kale ayaa waxa ay shalay ka soo degtay garoonka magaalada Muqdisho waxaana ay la sheegay inay keentay ciidan kale oo tababar loogu qaaday gudaha dalka Eritrea ciidanka tababarkaasi soo qaatay ayaa la sheegay inay qabaan tababar gaar ah waxaana loo qorsheeyay ilaalinta doorashooyinka Soomaaliya halka siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan in lagu talagalay in lagu caburiyo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta si rasmi ah looma oga tirada guud ee ciidankaasi hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya inay gaarayaan ilaa dhowr kun oo askari dhowr bilood ka hor ayaa warbaahinta waxaa qabsaday hooyooyin Soomaaliyeed oo ka cabanaya in wiilashooda loo qaaday Eritrea aysan muddo bil aysan ka warhayn hooyooyinkaasi ayaa markii dambe si gaar ah loola hadalsiiyay wiilashooda kuna qancay ugu dambeyntiina Jubbaland ayaa war rasmi ah ka soo saartay aqoonsigii dawladda federaalka ee Soomaaliya Jubbaland ayaa soo saartay qoraal jawaab oo ahaa oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya kaasi oo taariikhdiisu ay tahay 14 bisha 2020 oo Axmed Madoobe loogu aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa qoraalkeeda waxay ku sheegtay in nasiib darro ay tahay in dawladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ay ku dhaqaaqdo tallaabooyin si toos ah uga hor imaanaya dastuurka dalka u yaala qoraalka ayaa lagu yiri doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa saldhig u ah dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qodobadiisa 120aad iyo 142aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland waxaana loo maraa habraac sharci ah oo ay fuliso hay'adda u xilsaaran Jubbaland ayaa sidoo kale ka hortimid go'aanka Villa Soomaaliya ee ah in maamulka Jubbaland uu yahay kumeel gaar qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ee Axmed Madoobe ay u aqoonsatay madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland isla markaana muddaxileedka maamulkiisa uu yahay 2 sano oo ka bilaabanaysa xilliga uu dhamaaday muddaxileedkii u dambeeyay
Jubbaland ayaa si kastaba waxay sheegtay inay soo dhaweynayso in si buuxda ay uga qayb qaadanayso dadaalada lagu jiro sidii go'aan midaysan looga qaadan lahaa arrimaha masiiriga ee dalka sida doorashooyinka, dhamaystirka dib u eegista dastuurka, la dagaalanka al-shabaab iyo barnaamijka deen cafinta. Laakiin waxay u muuqataa inay kasoo horjeedaan muddada iyo aqoonsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya. guud ahaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka